magacay waa yuusuf kulmi culso waxaan ka mid ahay dadkii lahaay lacagtii damaanada ahayd ee looga dhacay gurigii cabdulqaadir maxamed aadan barrio waxaa dhacday lacagtaas oo damiinka ka ahayd bilowgeedii waxay ahayd 250,000 oo aniga iyo dad kale ah isla lahayd cabdulqaadir damaanadaas marka uu bixiyey waxaa u damiintay ninkii la dhihi jiray cabdiwarsan isaaq oo wasiirkii dowladii maxamed siyaad ahay allah u naxariisto waa dhintaasagan damaanadii waa soco weysay cabdulqaadir markii hore waxuu damiintay haddii lacagtaas cabdiwarsane oo jeegaga oo laga iibsanayo ay socon weyso oo shaqayn weyso inuu cabdulqaadir bixinayo lacagtaas damaanadna ay u yihiin gurihiisa oo markaas lagu yaqiinay oo hantida muuqata oo cabdulqaadir lahay ah waxaa dhacday lacagtii waa shaqayn weysay jeegagii waa shaqayn waayeen waa la isku soo noqday cabdulqaadir intii aan wadnay sheekadii ahayd sidii marka damaanada lagu keeni lahaa cabdulqaadir oo lacagii ku raadsan lahaa oo lacagii ku bixi lahay waxaa naga hoos kacay niman ka mid ahaa lacagta wax ku lahay oo habargidi ahay dagaal iyo rabshay noo keeneen zamanka dalka jirayna markaas saasay dahayd cadaaladda iyo sharci keliya oo jira waxay ahayd tuugadaas dagaalkaasay nagu soo qaadeen waxay gaareen in la qafaalo cabdulqaadir oo naftiisii halistaas ay gasho waxaan dadaalnaba cabdulqaadir iyo annaga labadeena dhinacba waxaan isku daynay aniga khaasatan waxaan isku daynay inaan cabdulqaadir waa kasoo furanay oo nimankii xoogaa looga soo furtay qayb annaga naga mida ay ahayd qaybta waday qafaalka cabdulqaadir qafaalanaysa ujeedadooduna waxay ahayd maadaama lacagtii la waayo lacagtii bixi weysay inay guryaha qaataan waa kasoo furnay waxaan isla aadnay cabdulqaadir waxa uu darsaday niman shirka ahaayeen oo yurub joogay inay nairobi noogu yimaadeen anagana nairobi aan tagno nairobi aan tagnay nairobi anagoo wada hadalay wadna haddana isla nimankii xamar rabshada nagu suubiyey gaaladii lafteedii u timid cabdulqaadir rabsho ku suubiyey gaaladiina waa carartay markay rabshada iyo wixii arkeen soomaalida waa ka dhex baxeen annagii cabdulqaadir aan isku soo harnay xamar aan usoo noqonay dokumentiga guryaha waxaa noo dhiibay allah u naxariistee xaaji maxamed aadan baariyo cabdulqaadir aabihiis sababta uu noogu dhiibay waxay ahayd inay tahay damaanad inta cabdulqaadir lacagta ka keenayo in la sii haysto waa soo noqonay xamar aan kusoo noqonay rabshooyinkaa meeshiis kasii socday xoogay gaartay ilaa iyo dokumentiga laga qaato cabdulqaadir haddaa dokumentiga awalba waa laga haystay kadibna la yidhaahdo ama noo saxiixa ama waa ku dilaynaa waxaa kaloo jirta oo hadalkan aniga aan u duubay xeer ilaalintaa haysato isagoo qoraal iyo duubisa keliya waxa dheeraada oo aanan ogeyn oo aniga aan rabaa meeshaan inaan ku daro hadda waxay tahay inaanan waxba ka ogeyn guryaha nairobi lagu kala iibsaday iyo cid nairobi noo wax noo kala iibisay ammaan ninka la yidhaahdo wuxuu isaga igu yiri oo afkiisa iiga sheegay 50,000 oo uu leeyahay nin la dhihi jiray cali carmaan inuu wakiil ka ahay intaasaan ogahay wixii kaloo dheeraada oo xaqa ku sheeganayo oo wax ku sheeganayo isagaa laga rabaa waxaa aniga ku ogahay ma jiraan intaasaan ogahay wixii dheeraad ka noqdo ama wixii ka qabyoobo waa la isoo wixi karaa taleefonkeyga cabdulqaadir ahaayo isaga baarri waa laga soo qaadan karaa waa la isoo wixi karaa inintaan ayadoo qoraal iyo cod ahna xeerlaalintay taalla waxaan rajaynaa in ilaahay intaa maantaas dadkiina danaynaya inay intaas ku filaato wasalaamu calaykum waraxmatullah